حلبان عبد الناصر يوسف عثمان قضح او كميدا مدنياش او غلها وكيلده سومالي لان ايا مانتو كورمير ايا اندين كو سمييي غوبها استيوان غلينتا عود بحنتا اي دقموين كم محمود هيبة ايا محمد موغي كورمير كاني واي حلبان كو هلين ايان قار كميدا مسولين تلبدا سي دقمو ايا سيدو كالي قدوميها قد دا ساهم برواقو ايا وغهرين وحالكا سيكا هدلي قار كميدا مسولين تلبدا دقمو اي محمود هيبة ايا محمد موغي يقدوميها قد ده سهم برواقه وحلبان كيو حافدي سيميد دقمدي سيميد وكرمير كويميد كرمير كاسو دارنا إنو إيغو قوباها ديوان قلون تهيكا سعوتو يسيدا يو سعوتو دقمدا محمود هيبي حلبان كو كور قلي سيدا يو سعودان قوباها ديوان قلون تو لبدا دقمدا محمود هيبي محمد موغي محمود أحمد علي وانو كاسو بلوني سفي عن أقروح بضان بيو سعوتي ديوان قلون تو een xilibaanka xilibaanada xiliban Cabdinaasir Yuusuf Ismaan xiliban qodax oo hoggaaminaya indhaindhaynta aan ku wadno sida uu socoto diwaan gelinta codbixiyaashu xiliban Cabdinaasir Yuusuf Ismaan xiliban qodax ku magac dheer dadka deegaankiisu noo la baxeen xiliban Nasri oo Ilaahay Nasri deegaankan soo diray yahay sidoo kale waxa maraya gudoomiyihii guud ee gudida deegaanka ee Sahan Barwaaqo iyo mas'uuliyiin ay horkacayso gudoomiye ku xigeenka degmada Maxamed Mooge iyo labada xogeyey labada degmo dadka inta leeg waxay u socdaan in dadka reer Maxamed Mooge iyo Maxamuud Heybe ay ku wacyi geliyaan inay kaarka qaataan maanta ay tahay maalintii 12aad ee diiwaan gelinta ka socotay ee gobolka Maroodjeex gaar ahaan Hargeysa hawl badan baa ka socota markii hore waxaan soo dhaweeyneynaa madaxda halkan taagan oo hoggaaminaya xildhibaanku xildhibaan Cabdinaasir Qodax waan leenahay soo dhawow isagoo safar dheer u soo maray inuu ka soo gaaray diiwaan gelinta oo si fiican uga soo gaaray filaynaan isagoo laba kacayn ku samayn doora hawlaha meesha yaala ciladaha insha Allah isna wax ka geysan goona insha Allah contribution ka geysan doona hadii Ilaahay dhaahdo marka dhamaan maamulada iyo gudoomiyaha Sahan Barwaaqaba waxaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda iyo juhdiga ay geliyeen in ay deegaankan Maxamed Mooge Maxamuud Heybe iska diiwaan geliyaan dadka baaxada badan ee bishada weynta ka soo jeeday reer Hargeysa ku dhaqan dadaalka ay geliyeen baa ugu mahadcelinaynaa runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa komishanka doorashooyinka hawsha baaxada leh ee guud ahaan dalka oo dhan ka wadaan ee ay ka diiwaan gelinayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa diiwaan gelintan runtii culays bay dadka runtii ay waa culays bay leedahay waa systemka aynu qaadanay ee runtii ee doorashooyinkeena oo aynu ku xalaaleynayno in aanay fraud iyo wax istaambarin ay dhacdo ayaynu waxa soo culaysa in u maraynaa iyo waxa soo hawleyn u maraynaa oo runtii qofku inuu kaar kale u qaato ku codeeyo oo uu mar kale u istaan galiyo oo kaarka haysto oo xafido waxa soo waxaan u maraynaa inaynu ka hortagno doorashooyinka inay dhacaan istaambarin iyo fraudis iyo runtii inay dhacaan baa laga ordayaa marka runtii waa system adag oo aynu runtii badeeba dunida oo dhan aynu runtii nahay dalkii shanaad ee systemkan heergeliya ee buuda qofka inta laga soo wado kaarkiisa uu runtii ku codeynayo marka aan u dul qaadano culayskii leedahayba qofka mar wala diwaan gelinayaa hadana warqad baa la siinayaa hadana kaarkii baa la soo daabacayaa hadana qofkii la diwaan gelay loo yeeray mar labaad hadana warqadii baa la iimanayaa hadana kaarkii uu qaadanayaa hadana kaarkii hadhu codeynta uu la iiman doonaa hadana ku codeyn doonaa waa system adag oo caynkaas aanu qaadanay marka waynu ku qasbanahay waxaynu ummada oo dhan iyo reer Soomaaliland ka midaysan tahay weeyaan marka waxaan leenahay runtii oo bulshadana ee hasamraan muddada yar ee koobana uu yeelo sanduuqna ay ka faa'iideystaan oo marka ay ha keenan muxuu ahaayay ka faa'iideystaan oo marka ay ka qayb qaataan waxaan u joognaa oo maanta waqti ku bixinna in bulshada la qaadano waqti oo aan ku guwaabina inay qaataan kaar bedelka kaar ee isdiiwaangelinta marka fariinta halka aan shacabiga u marinna wax weeyaan muwaadin hadhow tolo cidda doonta adiga xaq u leenaad u codaysid laakiin fadlan ka qayb qaado diiwaangelinta oo kaarka qaado insha Allah bin Allah al-Karim insaan asa kormeer ku jirnay waxaan la kulanay komishanada runtii warbixin badan bayna siiyeen wixii bulshada runtii warbixin badan bayna siisay wixii halkan caqabad ka taagan ee komishanka khuseeya insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa inaan komishanka aanu kala haajoono hadii kiiska la soo kordhinayo iyo hadii ciladaha jiraba si loo cilad saar lahaaba intaba komishanka ayaan kala haajoon doonaa insha Allah waxa kaloon ku dadaali doonaa deegaanku balaaran yahay reserve area iyo halkan baa u degaa insha Allah waxaan ka shaqeyn doonaa dadkeena hawdkana inaan u tagno
oo aan shaqo la soo gubino sida uu horeba in usoo rarjin loo soo raro goobaha markaa ugu dhow ee la keenay xadka teesana ay go qayb qaataan waxaan leenahay guud ahaanba aan ku gubinaya inaynu dhamaanteen aan u istaagno gacmahaana isu qabsano si dadkeena iyo deegaankeena ba aan u diwaan gelin lahayn oo runtii aan uga qayb qaadan lahayn diwaan gelinta insha Allah billahi kariim muddo kooban ay hadhayna waqtiga badankiisa waxaan siin doonaa sida in dadkeena ay u wacyi gelin lahayn kaarkana loo qaadan lahaa yariga weynba runtii dad badan oo qaan gaarina oo jiraan dad badan oo kaar kalumeyna oo jiraan dhamaanteenba inaynu runtii aynu ka qayb qaadano oo gacmaha isu qabsano ilaahay idinkii insha Allah billahi kariim ilaahay waxaan ka baran si wanaagsan oo wanaagsan oo nabadgelya in ay nagu soo dhamaato oo aynu uga qayb qaadano dadkana aynu aad iyo aad farintan aad hadda mas'uuliyiinta halka joogta ka wada hadlayeen ay farayaan bulshada wax weeyaan aniguna aan sii xoojinaya in aan dhamaanteen ka qayb qaadano xaafadan aan gaar ahaan joogna maxamed mooge waa xaafad ballaaran dad badan oo istiwaan gelin baa jooga dad badan oo kaarki qaaday baa jira in fursada ay haystaan inaynu runtii ay ka faa'iideystaan 20 casha hadhay in kaarka ay soo doontaan inay istiwaan geliyaan ku yigaa cadceeda u samraan ayaan ilaahay uga baray ayaan halkan ugu soo jeedinayna ilaahayna subxaana taala waxaan ka barayna inuu nabadgelyo ugu dhameeyo wa maxamed axmed abdullahi maxamed xudeyfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka CBA hargeysa واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سما ما شاء الله صح معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها